halkan milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumadii hore cid waxa inagu leh oo maanta aanba jeen bangiga dunida aanba baanan kala aanba dad ajnabi haba yaraatay maba jiro laakiinse waxaan ogahay lacagta inaan kitib deynta imka shacabweynuhu inagu leeyahay ku taagan dowladda waa qiyaas ilaa 22 milyan inagu guud ahaan deynta hadda inagu taagan waxa weeye waa 45 milyan afar iyo labaatankii saacadood ee u dambeeyey waxay hadalhayn badan ka dhalatay deyn xukuumadda Soomaaliland shaacisay in lagu leeyahay taasi oo dhan 45 milyan oo dollar arrintaas oo bulshada ku dhalisay hadalhayn badan ayaa waxa si weyn la isku weydiinayaa deynten waxaa lagu qaatay sababta waqtigan ku soo beegtay inkastoo ay jiraan hadallo marar kala duwan ka soo yeedhay wasiir Sacad Cali Shir oo isburinaya haddana 45 milyan ee deynta ayaa fajacyo la yaab ku noqotay bulshada waxaanu halkan idinkula wadaagi doonaa hadallo kala duwan oo wasiir Sacad Cali ka soo yeedhay intii uu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumaddan madaxweyne Biixi dhammaantoodna waxay ku saabsan yihiin xadiyo kala duwan oo deyma oo afkiisa ka soo yeedhay doodo badanna abuuray markii ugu horreysay ee dhagaha bulshada ay soo gaadho maqalka deynta xukuumadda lagu leeyahay waxay bannaanka u soo baxday 4 Febraayo sanadkii 2019kii waqtigaas oo wasiir Sacad Cali kulan la qaatay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golahii hore wakiilada taasi oo ay 80 milyan oo dollar oo deyn ah lagu leeyahay Soomaaliland oo ay ka tagtay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaana warkaasi shaaciyay xildhibaan hore Ibraahim Mahdi Buuba oo uu garabkiisa taagan yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire waxyaabo badan oo madmadow ku jiray ayaanu isla iftiiminay islana garanay wasiirka iyo tiimka la socda intaba in yar haddaan hoos ugu daadego waxaa ka mid ah in xukuumadda maanta joogta deyn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deynaho lagaga tagay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin deyntaana ay la il daran tahay ama xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteedu shaacintaasi guuxayay ka dhalatay Soomaaliland wasiir Sacadna saacado kooban gudahood ayuu ku sheegay hadallo isdiidan oo ku saabsan deynta haddaba aynu eegno deyntaasi iyo sida wasiir Sacad uga falceliyey xildhibaanku runtii uu ku daray waxyaabo aanan ka wada hadlin aan jirin waxyaabo aan jirinna waxaa ka mid ah arrinka 80 milyan ee dollar ee lagu wax inagu leh oo maanta aanba jeen bangiga dunida aanba baanan kala aanba dad ajnabi haba yaraatay maba jiro maalmo kadib oo warkii faafay hadalhayn badan dhaliyay doodna ka abuuray Soomaaliland waxaa ka hadashay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliland Marwa Samsam Cabdi Aadan waxayna sheegtay in aanay jirin wax deyn ah oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo wasiir Sacadna ka tirsanaa ay wareejisay xitaa wasiir hore Samsam markaasi waxay sheegtay in ay yarayd biilasha deynta ee taagnaa lana socday miisaaniyadda balse aanay ahayn marnaba xadi lacageed oo malaayiin doolara anu maalinta ka tegay November ayaanu bixinay bushaahirkii waan sheegay waxaan ku yiri raashinka ciidanka oo milyan iyo dheeraada bil walba 2 bilood balanay deyn waxaa laga qaadan karaa qof shiciba qofka shicibka milyan iska laga qaadanaya si ay joogaan anigu kama tibi ma ogi waxa deyn loo qaataa waxa weeyaan marka wasaaradda maaliyaddu ay deyn codsato ee deyntaa qaadato ee xisaabiyuhu og yahay ee deydna accountka ilaman lagu shubo ee halkaa lagala baxayo wasiirka horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire waanu wada hadalnay waxa weeyaan afkiisa kamu odhan deyn baa wuxuu igu yidhi anu afkayga kama odhan documentska eeg baan ku yidhi wixii su-aal layga baxday aroortaan tigir soo goosanaya haddii jawaabo layga baxdo laakiinse waxaan ogahay lacagta isla markale wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa shaaciyay 22 milyan oo deyn ah taasi oo ay ku jiraan deymo ka soo arooray kana soo wareegay xukuumadihii ka horreeyay deymanka la bixiyay horta waa deyman ka soo arooray intii dowladda ahayn oo dhan qaar waxay ka soo wareegeen dowladdii Siilaanyo tiir riyaale tiina cigaal lacago laga qaaday amba dhismaha loo sameeyay dowladda oo aan lacagtooda la bixin bay una badan yihiin amba dad laga qaaday waxyaabaha hawl socodsiinta sida shidaalka oo kale
وأنا لعقت وذي لسين بيو بدين دين تم كشعبونو النقولي هي كنت حقين دولده وقياس لا لبي لبات المليون أفري طبانكي بيشا نوفمبر أيو مركلا شاق وسيرك هورمارين تمالية دا سومالي لان حلو درس ميسانية سندات كالبادا كوني صدح يلباتن وچيديني قولها وكيلا دا إنشان يأفرتن مليون دولار ودين ألغولي هي دولده إنكو قودهان دين تهدي نغو تاغن وحاوية واشان يأفرتن مليون هذا بو وسير كمالية دا ومالنتي شالي وحلقة ويدية دين تاسيح دا كولي سومالي لان يو وحيابها لغو قبتي آيان سي فافاسان وغوار بحين وعيس ويدين مضان حقيا يي كتمي دين تاسي سوچي تميسي اسنا بدبدليسي هالكي يي سيكو بحضي